labiyo lixdan sano ayaa ka soo wareegay markii Somalilan ay xornimadeeda ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska 26kii Juun sanadii 1906kii. Labiyo lixdankaasi sano marxalad wal iyo waayo wal ayay mid waliba lahayd. Xornimadaasi Somalilan ay qaadatay may noqon mid markaasi sii waarta kadib markii ay la midowday ay Israaciyeen Soomaaliya. Waxa ay kala kulantay Israacaasi dhibaatooyin tacaddi iyo taariikh mid walba waayaheeda ay leedahay. Waxaa jira dad badan oo reer Soomaaliland oo u soo taagnaa taariikhdaasi dheer ee 26kaasi sano ee aynu ka soo sheekeynayno. Dadka taariikhdaasi si fiican ugu soo taagnaa oo waqtigiisa qaaliga aan kaga mahadcelinno wareysigana dhinacyo badan aan ka yeelan doono oo wareysiga dhinacyo badan aan kula taaban doono waxaa ka mid ah aqoonyahan Professor Ismaaciil Hurre Buuba oo xilal kala duwan ka soo qabtay Soomaaliland, sidoo kale Soomaaliyadaas aynu ka sheekeynayna islaac u ka yimi iyadana xilal ka soo qabtay. Ismaaciil Hurre Buuba, wareysigan waxaan kula yeelan doonaa dhinacyo fara badan oo markaasi aan ku eegi doono 26kaasi sano ee Soomaaliland waayaheeda iyo marxaladaheeda ay kala duwanayd ee markaasi qaybaha fara badan ay soo martay. Aad baan waqtiga qaaliga kaaga mahadcelinaynaa aqoonyahan Professor Ismaaciil Hurre Buuba, waqtiga qaaliga aad na siisay oo barnaamijkan aan kaaga mahadcelinno. Su'aasha koowaad ee doonaya inaan ku weydiiyo Professor waxa weeye, 1906kii waxa ka soo wareegay 26 sano, xaggee joogtay 1906kii markii Soomaaliland xornimadeeda Ingiriiska ka qaatay madax banaanida? La xilaabitaanka Juun hadalmeyse aad iyo aad baan u xusuusanahay. Inta aanan jaamacadda tegin weeyaan sanad horteed, anu kooba hadalmeye muxuu ahaa Maraykan qabtay, kolkaa hadalmeye muxuu ahaa maalintii calanka la wareejinayay, si weyn baan u xusuusanahay. Maalin aad iyo aad hadalmeey taariikhdeennana ugu weyn, dadweynuhuna kolkaa hadalmeey caadifadiisa iyo hadalmeey shucuurtiisa aad iyo aad u sarreysay. Waagaa hadalmeey muxuu ahaa dadku wuxuu hadalmeey aad u wada aaminsanaa shanta Soomaaliyeed in laysu keeno. Door weyn baa hadalmeey arrintaas ka socotay. Calanka la taagay calanka buluuga ayuu ahaa, waan hadalmeey joogay halkii calanka Ingiriiska la dejinayay ee kana la saarayay. Dabeedna hadalmeey aanu Boy Scouts baan ka mid ahaayo aniga iyo booskii raggii iminka danyar baa ka noole. Hadalmeey muxuu ahaa askartii, hadalmeey muxuu ahaa kolkii dambe gaardiyayse magaalada soo dhex gashay ayaan soo daba socday 1906kii markaan joogno Professor. Waqtigaasi saacaddu xilmay ahayd, halkeen la joogay, maxaad ka xusataa dareenka dadku siduu ahaa waqtigaas? Ilaa markaad eegto, wallaahi waxay ahayd goor barqay ahayd. Waxaa hadilmay la isu weydaa, hadilmay beerta xorriyadda ahayd, iyo waxaan kala xusuusnaynayaa in meel garoon oo weyn ay hadilmay horta ay ahayd. Ma garanaya caalamkii Ingiriiska oo hadilmay taagan oo hadilmay muxuu ahaa loo garaacayo, hadilmay muxuu ahaa daramalkii lagu soo dejinayaan garanayaa. Waxaan garanayaa kolkii hadalmeey calankan hadalmeey buluuga isna hadalmeey la saaray. Dabeedna hadalmeey muxuu ahaa dadku aad iyo aad hadalmeey u sacbiyeen. Hadalmeey muxuu sidaas aawadeed hadalmeey ay ku bilaabantay dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo hadalmeey muxuu ahaa caalamka intaynu hadalmeey ka garanayno hadalmeey tii ugu horreysay ayay hadalmeey ahayd. Soomaaliland waqti dheer ayay maxmiyadda Ingiriiska maxmiyad u ahayd. Maxaa soo dedejiyay baas leedahay in Soomaaliland xornimadeeda ay ka qaadatay maxmiyadda Ingiriiska, Ingiriiskuna uu madax banaani buuxda Soomaaliland siiyo? Maxaa hadalmeey muxuu ahaa haddaad u fiirsato qowmiy hadalmeey muxuu ahaa wadaniyadda Soomaaliyeed, sidana Somali nationalism waxa la yidhaahdo, horta hoygeeda asalku wuxuu ahaa waqooyiga Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa inta u dhaxaysa Hargeysa iyo Herer iyo Jigjiga iyo hadalmeey beled weyn bay ila tahay. Hadalmeey gaalkacyo wax yar baa hadalmeey soo geliyay, laakiinse dhinaca hadalmeey ay ka aloosnayd hadalmeey muxuu ahaa siyaasaddu taasay ahayd. Taasna waxa ugu wacnayd da waxay ahayd dhinacii Ingiriisku hadalmeey joogay. Caalamku kolkaas hadalmeey muxuu ahaa Soomaalida uun ma ahee, caalamka oo dhammi wuxuu kolkaa hadalmeey mashquul ku yahay dadyoogii faraha badnaa ee kala duwanaa ee hadalmeey muxuu ahaa la gumaysan jiray inay gumaysigii hadalmeey iska xooraan oo hadalmeey dowlado noqdaan. Sidaas umay Soomaaliduna ay ka mid ahayd hadalmeey muxuu ahaa dowladii faraha badnaa ee Afrika ee Ingiriisku hadalmeey xorooddoodii siiyey. Hadalmeey muxuu ahaa ayay hadalmeey ka mid ahayd, laakiinse qowmiyaddaanba hadalmeey wadaninimada Soomaaliyeed asalkeedu hadalmeey waxa weeyaan waa Hargeysa, Herer, Jigjiga, waa eriyadaas weeyaan hadalmeey muxuu ahaa. Arrintan hadalmeey muxuu ahaa waa esha oo kale ka soo qaado
SYSha halkii ugu horeysay Somali Youth Club baa la oran jiray club. Anagu yaraantaydi waxa la oran jiray gluubka la oran jiray. SYSha gluubka ayaa la oran jiray. Clubku waxa weeyaan waa club weeyaan. Clubkii ugu horeeyay Ingiriisku oo ogolaada Soomaalida inay sameeyaan burcu ahaa. Burcu dabeedna uu ka soo guuray Hargeysa u yimid. dabeedna hadilmay aakhirtaankii Ingiriiska xagga koonfurta joogay ayay u wareegtay. Sidaasay hadilmay laakiin si haddaad u fiirsato SYSha hadilmay muxuu ahaa charterkeedii ama miisaaqii hadilmay haddaad u fiirsato wax weeyaan asalkiisu kii kolkii hore klabkii ugu horeeyay ee Soomaali samayso ee burcad lagu sameeyay hadilmay kaasoo ahaa kaasoo waxyeel lagaba bedelmo ka dambe kolkii Ingiriisku hadilmay koonfurta yidhi waa idin ogolahay inaad klab furataan hadilmay keena wixii ku furan lahaydeen wixii qoraaya la dhiibay wax ma tii burco unbaa halkaas laga dhiibay kolka hadilmay muxuu ahaa waqtigaas hadilmay muxuu ahaa afarteneeyihii dagaalkii labaad baa dhamaanaya caalamka oo dhami isbeddel culus baa ka socda isbeddelkaasina wuxuu ahaa in hadilmay muxuu ahaa dadyowgii hadilmay muxuu ahaa reeru ay gumaysanayeen inay hadilmay muxuu ahaa xagga afrikana hadilmay labada dowladood ugu fara badnaa ee kulahaa hadilmay muxuu ahaa koloniska kulahaa waxay ahaayeen ingiriiska iyo faransiiska sidaas awadeed hadilmay muxuu ahaa ayada hadilmay muxuu ahaa hadilmay muxuu ahaa dhaqdhaqaaqa wadaninimo ee soomaaliyeed asalkiisu uu ahaa hadilmay muxuu ahaa waqooyiga soomaalida soomaalina waxay ahayd dalkii ugu horeeyay ee soomaali oo dhan marka la yidhaahdo qaadata madax bannaanida ama xorriyadeeda ka qaadata markaad adigu eegto professor soomaalilan waqtigaasi xornimada ay qaadatay dalal fara badan ayaa aqoonsaday qaramada midoobay ka midba ahayd soomaalilan aqoonsi caankeya ka heshay beesha caalamka intii aanay soomaaliya la midoobin ma hata ogow meesha imikun baynu hadilmaya muxuu ahaa lixdi meya sano kasoo wareegeen ayaa la faalaynaya laakiinse waagaas may jirin soomaali waqooyi iyo soomaali koonfureed iyo soomaali galbeed iyo soomaali halkana aragtidu waxay ahayd dadka soomaalida geeska afrika ku nool oo dhan oy ku jirto jabuuti oy ku jirto dhinaca etoobiya oy ku jirto hadilmaye muxuu ahaa dhinaca kenya intaba in hadilmaye muxuu ahaa la xoreeyo intaba laysugu geeyo dowlad kolka hadilmaye muxuu ahaa goodhow xurgufada imaanaysa isqabadka iyo waxaani dee wagaa may jirin aadna laysuma aqoon oo hadilmay koonfurta iyo waqooyigu dee aad isuma aqoon anigu hadilmay kolkan iskuulka ku jiray waan garanayaa qofkii kolkii ugu horeysay een arka qof soomaaliya ka yimid waan garanayaa taswiirtii ugu horeysay laytuso hadilmay muxuu ahaa inan soomaali oo dhar gaagaaban sito la yidhi hadilmay dumarka hadilmay xamar jooga habluhu waxay qaashaan hadilmay dhar gaagaaban bay gashadaan waan garanaya wade ilaa waan la yaabsanaa laysma aqoon laakiinse de kolkii laysdhex galay runtii waxa soo baxay hadilmay muxuu ahaa khilaafka u dhexeeya hadilmay muxuu ahaa noocaas xukunka xagga waqooyiga xukunkaynu ku indha furray wuxuu ahaa xukunka Ingiriiska ee furfuran ee dimuqraasiyadda hadilmay ku salaysan weliba de hadilmay Soomaaliland may ahayn hadilmay colony may ahayn hadilmay mustacmarad may ahayn waxay ahayd hadilmay protected wixii la oran jiray sida loo Ingiriisku u xukumi jiray Soomaaliland iyo sida Ingiriisku Kenya u xukumi jiray laba wuxuu kala duwan bay ahaayeen midna protectorate bay ahayd midna colony bay ahayd kolkaas hadilmay maxaa inaka hadilmay muxuu ahaa waxaynu ku indha furay xukun Ingiriis oo hadilmay muxuu ahaa dadban wuxuu Ingiriisku ku xukumi jiray waddanka isagoo hadilmay isticmaalaya dhaqanka dadka Soomaaliyeed reeraha cuqaasha salaadiinta sidaas hadilmay muxuu ahaa dhaqanka hadilmay xukunkaynu ku indha furay uu ka duwan yahay kii hadilmay muxuu ahaa xamar ay ku indha furtay oo kii talyaaniga ahaa ee fashista ahaa ee hadilmay dadka madaxa ka garaacayay oo hadilmay muxuu ahaa dhinaca hadilmay gumaysiga kii ugu xumaa
هدلمي اها لبدا نوع با هدلمي مخا وكا غودو وخا ايمانيا خلاف كا ودخيا لبدا هدلمي مخا ارغتيود سيده ايمكا هدلمي سومالا لاي و راق راق اي سوو نالونيسا دين عن هدلمي فرانتا سياسات وخا ويان تي اينو كوين دفرري اينو كدخله هدلمي مخا نظام كي استعمالي اها انت انجليز كا اينو كحكمي ارنتن لا افغره لا يها هدلمي معانغغليس ودا هيسته ايليس ودا خغنيا هدلمي مخا konfurka taagina waxa weyn tii account dhafreena hadii lama yimxo aha talyaaniga laakiin siyaasada sidaas tahay de labaduba hadii lama yimxo aha xagaasna talyaanigu Soomaali buu xukumeeyay halkana wuxuu ingiriisku wuxuu xukumeeyay Soomaali buu xukumeeyay lixdameeyay halka aragtida Soomaaliyeed taagneed waxay ahayd in la isu wada geeyo Soomaali oo dhan waa jirtay kokas dowlad farbadan oo khaasan dowlada Ethiopia ay hadilme ugu horeeyso oo arintaas ay aad ugu argagixisay oo ay u aragtay in hadilme muxuu ahaa iyo dhul ay hadilme dadka iyadu haysto in iyadu leedahay ay Soomaalidu doonaysaa in hadilme muxuu ahaa xukun ku soo darto kulkaas hadilme dhibaatooyinka badan ee hadilme muxuu isa suuran ayaa hadilme muxuu ahaa koka imanka laga faalaanayo de jira israaca Soomaaliland ay la sameysay professor midowga Soomaaliya ee dadkii halkan ka tagay maxay shuruud la tagen maxaa sababay in shuruud la'aan ay Soomaaliland markiiba ugu biirto israaci Soomaaliya mushkilada taagan waxa weeye iminka waxa la oranayaa war kontiga miyaanay taa shuruud la tagin yaa galabay in shuruud la tagaan dad weynaha kulka Soomaaliland jooga bila shuruud waxay rabeen Soomaali si kastaba ha noqoto in la isu geeyo cidii tiraahdo shardigaasan ku xidhaynaaba waa laga soo jeesanay kulkaas dadweynaha badidiisu waa jireen dad siyaasadda u xeel dheer oo arkayay arrimo hadilmay mudanayeen mudacsanayeen meeshan ka iman karaan dad waxa jiray iyagu hadilmay xagga koonfurta yaqaano haddana reer wuqooyi ahaa oo siyaasiinta ku dhex jiray oo iyagu lahaa warbal u kaadiyaan hadilmay muxuu ahaa arrimaha hadilmay muxuu ahaa aan kala hufnay bal u kaadiya oo si hadilmay habsan arrinta sheegaysa hadilmay shuruud iyagu hadilmay laakiin dadweynaha waxay ka shidaal qaadanayeen dadweynuhu waxay doonayaan waa jiray maanku dad iyagu oo arkayay war hadilmay muxuu ahaa bal inoo yara kaadiya yaanu ku degdeginayso hadilmay muxuu ahaa laakiin waa laga badnaa waa jiray dad lahaa hadilmay aan shuruud dhigano laakiin waa laga badnaa waa laga badnaa waana jirtay hadilmay muxuu ahaa xarguufo hoose oo hadilmay dhinaceena gudihiisa ana oo ila maantadanba jiray hadilmay la waa jiray kulka hadilmay muxuu ahaa arrinta hadilmay muxuu ahaa de waxa loo baahan yahay inay siday wax u dhaceen iyo waqtiga waxa taagnaa si wanaagsan la isugu daarcnaasilo kaasaad fahmaysaa waxay sidan u noqotay sida aad sheegtay professor waa taariikh dheer oo runtii xaqiiqa marka aad eegto waxa la doonayo in 5 Soomaaliyeed ay markaasii midoobaan oo Soomaali oo dhan isku yimaadaan maxaa helay Soomaalida kale ay Soomaaliland ugu kaliyeysatay israacaas arrintan Soomaalidu ay rabtay haddii lama muxuu ahaa ma ahaynu Soomaalida cidda ka faaloonaysa arrintan ka wax ka lahayd ingiriisku waqtigaas siyaalo fara badan ayuu qudhidiisu isugu dayay inuu Soomaalida isu geeyo oo fikraddan Soomaalida la isu geeyo siyaasiyan Soomaalida waxa ugu horeeya ingiriiska oo nin beven loo oran jiray dagaalka dabadiisii isagu wuxuu hadilmay arkay in dhulkan ballaadhan ee istaraatiijiyadan xoogga ku fadhiya ee dadkan isku wada afka isku dhaqanka ay leeyihiin danta ingiriiska inay ku jirto intaba isaga ay hoos timaado marka isagu wuxuu soo jeediyey in hadilmay muxuu ahaa la mideeyo Soomaalida halkay ka imanaysa fikraddan hadilmay mideynta Soomaalidana ma ahaynu mid Soomaalida oo kaliya ku koobnayde dowa mid kaga soo maaxaysa siyaasintii kokas ee hadilmay saaxadda ku jiray ee hadilmay ingiriiska la hadilmay muxuu ahaa amba la shaqeyn jiray amba wax ku bartay de iyagana way ifafgalaysaa arintaas oo haddaad u fiirsato dadka hadilmay muxuu ahaa Soomaalinimada iyo qowmiyadda Soomaalida ka shaqeynaya badidoodu waxay ahaayeen dadkii hadilmay ingiriiska la shaqeynayay xaggan talyaaniga arintu kumay badnayn halkay ku badnayd arintu waxay ahayd xagga talyaaniga waxay ka dhigeen talyaanigu isba muddo xukumeeyay hadilmay muxuu ahaa koonfurta
oo in maraykan ee talyaanigu ama shay ingiriisku Soomaaliland oo kale ma xukumin Soomaaliya uu xukumay Itoobiya uu xukumay Djibouti mooyey geeska Afrika oo dhan ayuu kol gacanta ku qabtay kolka isagu wuxuu soo jeediyay kolkaas in Soomaalida la isugu geeyo ingiriiska waxa ka soo horjeestay maraykanka oo dana gaar ah dilmi kalaha kolka ah dilmi isna xagga Itoobiya u xaglinayay Ruushka oo Talyaaniga siyaara gaar ah Talyaanigu waa dilmi shiicidnimo ku dhex jirtay oo islaaha dilmi muxuu aha hadii Talyaanigu meesha qabto adiguna kolka ah dilmi waa soo dhex gali karta kolkaas danaha dilmi muxuu aha caalamiga oo kolkaasna jiray maantana jira ayaa hadilmi had iyo gooraale hadilmi muxuu ahaa had ku hayay rabitaanka dadka Soomaalida Israa'as professor ka soo sheekeynayso Soomaaliland imika labiyo lixna sanad ay ka joogta maxay ka dhacashay sidaa midowgaasi ay Soomaaliland la midowday ama Israa'asi Soomaaliland iyo Soomaaliya wallahi kulba waa dhinac iska taagto akhriba dhinac iska taagto midowgu uu shaqeyn waayay hadduu kol shaqeyn waayeyna dad dhibaatooyin farbadba ka imanaya muxuu shaqeyn waaye waa arrin loo baahan yahay in si wanaagsan loo dirso oo hadilmiga geeska Afrika dadka ku nool waa qowmiyado waa qowmiyad Soomaaliyeed waa qowmiyad Oromo waa qowmiyad hadilmiga muxuu ahaa Amxaaro qowmiyadahaas hadilmiga ku nool nimankan reer Yurubna way noogu yimaadeen imanka inoo sidaas maanta hadilmay waxyaalo fara badan kod Itoobiya fil soo kale ayaa iska bedelay hadday shalayta Itoobiya aad iyo aad uga damqanaysaan bay ka baqanaysay qoomiyad Soomaaliyeed oo wada socota ay lahayd way ku jiirayaan maanta cidda haysatay ka duwanta marka waqti walba wax la eegaa duruufta jirta iyo sida hadilmay maxaa siyaasadda dhismaysa waxyaalaha hadilmay xadantaynaya ee dabeedna hadilmay maxaa meel marinaya professor Ismaaciil waqti qaaliga aad ma kaga miicdinliya in ma aaminsan tahay in midowgaasi aan ka soo sheekeynayna Israa'asi uu keenay xasuuq dil dhac dhimasho in ay Soomaaliland kala kulantay midowgaasi ay filaysay wax fiican kala kulantay wax xun inay kala kulantay ma aaminsan tahay anigu waxaan ka mid ahaa dilmay ururkii la dagaalamay hadilmay maxaa ahaa waxaan kula dagaalamayna waxay ahayd wuxuu noqday hadilmay xukun faasid ah oo dadweynaha u shaqeynahay oo ka soo horjeeda danta dadweynaha sidaasuu ku burburayna hadilmay dowladnimadii Soomaaliyeed baa burburtay iminkana hadilmay waxaynu taaganahay labadii state ee kala ahaa Soomaaliland iyo Soomaaliya miyaynu isu keenaa ma halkaasaynu ku kala joognaa gees afka xagu u socdaa qoomiyadaha kale ee inagula nool maxay inaga qabaan waa wax isbedelaya xadiga goolhaan oo haddaad u qaadato hadilmay muxuu ahaa meel kaliyayna waxani tahay waxa jira hadilmay muxuu ahaa waxyaalo badan oo influence-ka ku leh amba hadilmay saameynaya waxani siyaasaddu halkay u socoto ma aha rabitaan siyaasaddu waa ka mid rabitaanku laakiinse waxa asal u ah helitaan helitaanka asal rabitaanka waa haddaan helitaan lahayn dhalanteed weeyaan hadilmay muxuu ahaa helitaana maba jiri karo haddaan kolka hore jirin rabitaan qofku binaad weyn uu yidhaha saasaan doonaya kolka waxa weeye waxaan isu miisaamida ayaa hadilmay iyo inaan been laga sheegin hadilmay muxuu ahaa wixii inaan been laga sheegin oo aniga waxa hadilmay muxuu ahaa anuu arkay inay dantayda tahay inaan wixii oo dhan ka dhigo maaha sidaas aniga isqiyaamaynaya kolkaas waxa weeyaan inaad si degan oo hadilmay muxuu ahaa ku salaysan waqaaci siyaasiga iyo taariikhi ah ilaahayna abuuray ayaa yidhi wa kullu shay'in mustatir halka taariikhda laga fiirsado wax aan qorayno sidii ay u dhaceen aan u qorayno ma jirto kolka aduu ka dhigto wixii inay si kala ahayd yaa been isu sheegaya taadee been isu sheegaya waaqaca loo soo dego helitaankana rabitaankana helitaan ha lagu laro professor markaad eegto
saati baa wala badalo isku tagay marka la eego Somaliland iyo iyo Soomaaliya Israaca iyo midowga waxa si taariikh far badan ay ka taagnaato laakiin waxa la aqoonsan yihiin laba dal oo mid walba madaxbanaanaysa isteen isku biiraan waxa markaas si sameysteen jamhuuriyadii Soomaaliyeed dad far badan baa u haysta in ay cideen ku biirnay jamhuuriyadii Soomaaliyeed halka maxaa taariikhiyan ku jira islaada waxa midowba waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya Italiyaanigu haddii ilmi maxaa ahaa cid xukumi jiray kolna haddii wax la oran jiray Italian Somaliland oo Somaliland baa lagu naanay halkana wax la oran jiray British Somaliland laakiin haddii uu fiirsato isu imadkii qaanuunka number 5 la yiraahdo ee uu ku saleysan yahay midaynta haddii ilmi labadii qaybood ee qaybti Italiyaanigu xukumayay iyo qaybti Ingiriisku xukumayay waxa weeyaan qaanuunku wuxuu oranayaa labada qaybood ee siimid waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya waxaana ku isu tageen waxay la baxeen jamhuuriyadda Soomaaliyeed maaha jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliyeed mushkiladda haddii ilmi taagani waxa weeyaan jamhuuriyadii Soomaaliyeed waxa ka xoog weynaday magacii asalka ahaa Soomaaliya kuga halkay dhibaatadu way ka timid xiyamada ugu horeysa oo la isugu ka ah dilmi imanaysa Soomaaliya iyo Soomaalida midoobay ee la baxay magaca jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa jamhuuriyadii Soomaaliyeed meesha inta laga saaray Soomaaliya lagu soo celiyay hadana kolabaad oo imika badi dadka dilmi hargeysa jooga waxay dilmi u haystay inay kamid ahaayeen jamhuuriyadda Soomaaliya Soomaaliya waxay inta Italiyaan ku xukumi jiray kolkaas labadu waxay isugu yimaadeen waxa la yiraahdo jamhuuriyadda Soomaaliyeed kolka waxa u baahan in la kala saaro Somaliland Soomaaliya iyo Soomaaliyeed saddex wax weeyaan saddexdii waxba moodaa inay imika iska keen dhex qaldameen weliba khaasatan dhinaca ay aad iyo aad isugu yaacay iska qaldameen waa koonfurta oo waxay u haystaanba magaca rasmiga ee haddii ilmi lagu midoobay inuu yahay Soomaaliya laguma midoobin Soomaaliya waxa lagu midoobay jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa lagu midoobay taas laakiinse iyo ka dhaadhacsan tahay maaha dadka jooga haddii ilmi koonfur dadka hargeysa jooga badidiisa goor baynu ka mid noqonay jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda Soomaaliyeed baynu ka mid ahay waxa wax weeyaan mushkiladda haddii ilmi taagani waa xaqii taariikhda qudhideeda ayaad moodaa madmadow aan weli la saxin oo ilaa maalintii aynu sii nimad haddii ilmi khald laga sameynayay inay weli haddii ilmi naxreynayaan waa halka halkan doonaya professor inaan wax ka weydiiyo marka aynu inagu Soomaaliland nahay iyaguna ay Soomaaliya yihiin ee waxa lagu midoobay sida tilmaantay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed hadda isoo iyaguna may goosan seenu goosanay iyaguna soo may goosanin marka waxa lagu midoobay meesha uu ka baxay waxa inaad ku dacwado weeyaan yaa ka tagay jamhuuriyaddii Soomaaliyeed maana ka baxay masaada ka baxay labaduba waa ka baxay Soomaaliya waxay tahay magacayga horan la soo noqonayna Soomaaliya waxay tahay magacayga horan la soo noqonayna kulka meesha haddii ilmi laba jamhuuriyadood oo midna Soomaaliland loo odhan jiro Ingiriiska ka xorowday midna Soomaaliya loo odhan jiro Talyaaniga ka xorowday ayaa isu yimid oo waxay sameysteen jamhuuriyadda Soomaaliyeed maaha jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa wada sheeganaya mtida dawaha adiga laakiin soo ogolaaday adiga waa ka mid baan ahay professor Ismaaciil midnimada Soomaaliland iyo Soomaaliya maxaa ku soo koobay shantii Soomaaliyeed kale ay dabada uga meeriyaan ama uga caagay maxay u noqon weydeen shantii Soomaaliyeed ba midnimadooda la helo waa halkan ku bilaabay weeyaan eegay waxaan haddii ilmi Ilaahay sidoo wuxuu abuuray meel kasta wax leh meel ay wax isugu soo ururaan dadka xaggan barta physics-ka center of gravity baa la yidhaahdaa waxa haddii ilmi waxaan isu soo ururiyo quwaddeeda isugu timaado center of gravity-ga haddii ilmi Soomaali nationalism ama wadaniyadda Soomaaliyeed waa waqooyi koonfur goor dambe tagtay asalka soo aan qoolay S waa isha charter-ka lagu sameeyey haddaad qodobada u fiirsato asalkiisu waa waqooyi waxa weeyaan haddii ilmi maxaa
rabitaanka Soomaali guud ahaan dadka aad iyo aad had iyo gooraale ay u saameynaysa ee waxay noqonayso hadilmi ay ka soo ifaysay dee waqooyi buu ahaa koonfurna inaka geynay dadan labadiiba had iyo gooraale imika hadii noqonaya waxa hadilmi muxuu ahaa waxay waxaan ku dambeynayaan cidda hadilmi laakiinse imika hadilmi waaqaca taagani Itoobiya oo hadilmiida taraf ka ahayd jiritaanka iyo jiritaan la'aanta Soomaaliyeed Itoobiya taraf bay ka ahayd maantana way ka tahay maanta mowqifka Itoobiya wuu ka duwan yahay kii lixdankii ay hadilmi taagnayd dambaaba ugu jirta Soomaali midaysan maanta kolka hadilmi waagaasna waxay u arkaysay dhibaatada ugu culus inay hadilmi tahay marka waxaa weeyaan waqti kasta hadilmi la kulli maqaalin maqaam baa la yidhaahdaa meel waxa waxay leedahay si ay hadilmi waxaan u dhacaa jamhuuriyadda Soomaaliyeed labadii sameeyay ee u kala fadhidaa iyadaa u taagan tahay inay hadilmi baxaha arintaasi wanaagsan uga faallooto waxay hadilmi ku dambeyn doontaan ay eegto laakiinse halkay ku nooshay waa geeska afrika siyaasadda geeska afrika imika isqoris xoog ah ayaa ka jira soomaalilana waxaad moodaaba geeska afrika wuxuu ku dambeyn doono meelaha siyaasadda ka socota ay aad iyo aad u saameyn doonto geeska afrika oo dhan maanta hadilmi caalamku uu ka soo baxay waqtigii hadilmi qof kali taliyo oo hadilmi iska haysan jiray dowladdii soomaaliyeedna waxa burburiyey waxay ahayd hadilmi kali talisnimo wixii loo odhan jiray dimuqraadiyad baa jirta dimuqraadiyadda geeska afrika doorkay soomaaliland ka ciyaaraysa oo qayb ka ahayd jamhuuriyaddii soomaaliyeed laakiinse imika halkeeda hore ku soo noqotay laakiinse doorkay ciyaaraysa waa mid ku yeelan doona effect ku yeelan doona ambaba hadilmi muxuu ahaa hubaal hadilmi siday siyaasaddu u qormayso koonfur aad iyo aad hadilmi u saameyn doonta doorashada ka dhacday maanta Soomaaliland anigu waxaan hubaa siyaasadda Soomaaliya ka taagan inay si weyn u saameyn doonto doorashada maanta ka dhacday Itoobiya ee hadilmi muxuu ahaa qaybtii Soomaalida la yeelay u kaadiya kolabaad hadilmi haystaagtay inay hadilmi si weyn u saameyn doonto Soomaaliland iyo Soomaaliyaba geeska afrika wuxuu marayaa marxalad cusub oo ay tahay oo loo soo jeesanayo danta danaha dadka siyaasad hadilmi ay ka soo ifaysa halkaas ka soo qaadanaysa ka sidaal qaadanaysa inay hadilmi hoggaamiso waxaynu inaku nahay dimuqraadiyad baynu ahna Itoobiya ku dhigay saasa laga yiraahdaa koonfurtu way sheegataa laakiinse waxaad moodaa inay wixii hadilmi muxuu ahaa siyaalo fara badan ay isugu soo ururayso laakiinse anigu hadilmi haddii aan arintaas hadilmi muxuu ahaa hadal ku soo guraanayaa halkan Soomaaliland waxay taagan tahay waqti ay hoggaamin karta wax ee ma aha waqti iyada la hoggaamiyo waa arrin qurux badan professor in la helo iskaashi caalami geeska afrika wax iska bedelaan sidaa tilmaantay shucuubta soomaalida oo shan ka kooban la helo soomaali markaasi xoog leh awood leh hadda waad ogsoon tahay soomaaliland taas way tijaabisay way ku khasaartay runtii oo kamay faa'iidin dhibaato fara badan ayaa kasoo gaadhay dadkii ka dib dhashay sida soomaaliya midow iyo soomaali isku timaadeen loo marsiya way adag tahay waxaa jira soomaali kaloona dhabare kasoo gaadhin oo sida jabuuti iyo soomaali fara badan oo kala jirta ma kula tahay in ay soomaalida kale horeyso oo soomaaliland ay noqoto ta ugu dambeysa hadda xitaa la helayo soomaali israacdayadu ay noqoto ta ugu dambeyso qoladii kale ay tijaabiso oo aan dib loo tijaabiyo waxaan ku eedhay waqtiga la joogo waxa la joogaa waqti ay Soomaaliland inay hoggaamiso ay tahay maaha waqti la hoggaaminayo geeska afrika wuu isu baahan yahay waanaynu ku dhexnaalaa waxaana loo baahan yahay marxaladaas halkaynu taagannahay inay noqoto mid aynu inaku hoggaanka wax ka qabanno amba aynu qabannaba ee maaha mid aynu hadilmi cid kale ka sugno inaynu hoggaamiso ugu dambeyntii professor dad fara badan oo hadda Soomaaliya jooga baa jira oo qowdareynaya midnimadii ma kula tahay markaad aqoontaada eegtay xilligan ku jirno in mar dambe la heli doono Soomaaliland iyo Soomaaliyeen israacaanba midow dambe ku salaysan hadilmi muxuu ahaa Soomaaliya la tagayaa maya dadka hadilmi muxuu ahaa